howlgalka kan ballaaran ayaa waxa uu qayb ka ahaa olole ballaaran oo la doonayo in lagu nadiifiyo magaalada Xudun ka hor intaysan bilaabin roobabka mahigaanka ee xilliga guga. Xoolahaad u tiro badan oo baktigoodu yaalay daafaha magaalada Xudun ayaa ururada haweenka ee shanta iyagu hoos yimaada hay-adda Care International ay markaasi ka bilaabeen inay ugu horeynba u gudbaan balliga weyn ee dhanka waqooyi bari magaalada Xudun kaga beegan, balligaasi oo loogu magacdaray sarkaal ka tirsan isticmaarkii Ingiriiska xilligii uu dalka fadhii jiray loona yaqaano Bal Ismeed. Qaar ka mid ah ururada haweenka iyagu howlahaasi fulinayay oo ka hadlaya hawsha ay deegaankaasi ka hayaan ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan: waxaanu garanay inaanu ka hortagno maadaama roobabku gugu noo curtay inaanu baktiga iyo qurunka iyo wixii jeermisay xilmaafmay inaanu ka hortagno oo aanu ka shaqayno. Saaka lixdii baanu soo kacnay inaanu shaqaynana halkan hadda aanu joognaana waxa weeyaan dhaamka qadiimiga ah ee la yidhaahdo Bal Ismeed oo ay ka cabaan xooluhu marka ay geeliya adhiba markii roobku da'o. Dad iyo duyan waanu ka dhaansan jiray, waanu ka dhaansanaynaa hadeerna, waanu nadiifsanaynaa, baktigaanu ka guraynaa, qashinkaanu ka guraynaa, waxaan runaa weliba inaanu ilaashanno markaan nadiifino haddii Ilaahay yidha. Waxaanu ka shaqaynaynaa caafimaadka magaalada oo ah Bal Ismeed, meeshii haanti biyaha aanu ka cabi jirnay ah. Miyi iyo magaalada meesha loo soo arooro waa Ismeed, nin waliba waa yaqaanaa. Marka waxaan rabnaa inaanu intii roobkaasi da'ayo baanu hawshaasi wadnoololahaa. Saakana ilaa toddobada isbixniba waana shaqaynaynay ilaa magaalada ilaa balliga afar meelood oo goobta tan ku jirtaan kasoo shaqayna. Waxaanuna wadan rabnaa inta roobku da'ayo aan biyuhu noo gelin inaanu shaqayno. Waana hawshayda sii wadanno si caafimaadka magaalada iyo dadka aanu ilaalino. Adduunka xanuunaa ka jira, saxmaa ka jirta, meel walba bakti iyo golfafaa yaalla. Marka waxaanu rabnaa intaa inaanu sii hawshaasi wadanno. Waxaanu nahay dad ka shaqeeya magaalada dhan oo intaa leeg hooyooyin ka shaqeeya qalab nagu filan oo aanu ku shaqatay karo ku howlgali karo wax ku qabsan karaa baanu u baahanahay. Waanu diraynaa, waxaanu baaq u diraynaa wixii ay Xudun daneeya dal iyo dibadba. Waxaanu baaq u diraynaa dowladda Soomaaliland, waxaanu baaq u diraynaa ururka Care. Magaalada Xudun ka dhisan ka tirsan waxaa nuu soo baxnay nadaafadda iyo ololaha magaalada dusheeda iyo hareeraheeda iyo deegaankaba. waxaanu haddeer maanta ka shaqaynaynay oo ku bilownay Xudun hareeraheedii urti u dhexaysay Xudun iyo magaalada. haddeerna waxaanu taagannahay balligii Bal Ismeed ee dad iyo duyaba ka cabayeen. marka waanuna nadiifinay, waxaanu ka baxnay inaanu ka shaqayno ololaha nadaafadda. abaaruhu xoolihii ay sababeen ee faraha badnaa ee meel walba ku baktiyey, annagoo balligii joogna, annagoo magaalada ilaa iyo shalay olole wadnay. Si kastoo ahaataba, toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd xilliga ay bilaabeen olole ballaaran oo lagu nadiifinayo degmada Xudun, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyar aqoonyahan ah oo ku dhaqan degmada Xudun, isla markaantaasina ay doonayaan inaysan xanuunada shuban biyoodka iyo kuwa halista haytoona aysan markaasi ka dilaacin dadkuna ay helaan biyo nadiif ah. waxaana howlgalkani ugu badnaa gudaha magaalada iyo hareeraheeda, iyadoo inta badan shaqada la qabanayay ahayd sidii markaasi loo gubi lahaa baktiga xoolaha ay abaaruhu galaafteen. Axmed Cali Faarax, Somali News TV, degmada Xudun.